agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa kormeer ku maray qayb ka mid ah magaalada Muqdisho isaga oo la kulmay qaar ka mid ah qaybaha bulshada sida dhalinyarada nabad ku fiidsanaysa iyo qaybaha kale ee bulshada taliyaha Niisa ayaa sidoo kale maray qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho oo si nabad ah xilli habeen ah ay dadka ugu dukaameysanayaan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ay u taliyuhu la kulmay ayaa dhankooda la wadaagay xaaladda caasimadda iyo sidoo kale nabadda iyo jabiga wanaagsan oo ay markaasi ku dukaameysanayaan Mahad Maxamed Salaad agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa u kurgalay xaaladda dhabta ee caasimadda xilligan oo dadka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan bisha barakeysan ee Ramadaan maahan markii ugu horeysay inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan oo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu u kurgalo xaaladda bulshada ku dhaqan caasimadda isaga oo marba qayb ka mid ah magaalada Muqdisho kula kulmayo dadweynaha iyo inuu u kurgalo xaaladda amni ee caasimadda عبد الفتاح محمد عثمان شبيلة تي في مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة